iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay kor u kacayeen dadka ku soo biiraya diinta xaqa ee islaamka ayaa saraakiisha ugu sarreysa ee ciidamada dalka Filibiin ayaa qaatay diinteena islaamka. Laba qof oo midkood waa haysta darajada Brigade General ee ciidamada Filibiin iyo darajada ugu dambeysa ee Sergeant ayaa qaatay kuna biiray diinta islaamka, kuwaasi oo si ballaaran loogu soo dhaweeyey. Sheekh Cumar oo muxaadare ka jeedinaya masaajid ku yaalla dalkaasi ayaa shahaadada u qabtay kuna soo dhaweeyey labadan sarkaal diinteena suubana islaamka. Labadan sarkaal ayaa waxa ay ciidamada Filibiin ka gaadheen darajada ugu dambeysa, iyagoo ugu dambeyna ku soo biiray islamarkaasina qaatay diinta islaamka.